kulan ay magaalada muqdisho ku yeeshay hay-adda culimada soomaalida ayaa waxay uga hadleen shirka dowladda soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir uga socda magaalada muqdisho hay-adaha culimada soomaalida ayaa kulankooda waxa ay ka soo saareen bayaan ay ku taageerayaan shirka iyagoo sidoo kalena baaqyo iyo talooyin kala duwan u jeediyey hogaamiyaasha soomaalida xorka bayaanka ee soo saaray hay-adda culimada soomaalida ayaa sidaani ahaa abaaro iyo daadad waxay u baahan tahay marxalada hadda aan joogno in ay ku wada hadlaan dhammaantood hadalba hadalka uu uga fiican yahay isoo dhowaanta heshiiska nabi yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay isagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen marka uu la hadlaayo wuxuu ku yidhi min bacdi an nazaqa ashayaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun limaa yashaa asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa ashayaanu shayaanku markuu fasaadiyey kadib bayni aniga dhexdayda iyo wabayna ikhwatii iyo walaalahay dhexdooda waxaana la ogyahay asagoo inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyinuu dhacay laakiin markoo kale waxaa la yidhaahdaa qalbiga qofku waa la ilaaliyaa xataa qofkii wax laga sheeganayo waxbaad iga hadlaysay waxbaad iga xumaysay lama yidhaahdo soomaalidu waxay ku mahmahdaa xusuusta ma xiriiriyo qofkii soo gocdo waxyaabihii lasoo maray ee gadaal fiiriya in horay loo socdo ma lagama sugaayo marka saas daraaddeed in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaya ee horumar ka shaqaynaya ee mas-uuliyadda islaamku ilaahay wuxuu ku tilmaamay wayastakhlifakum fil ardi fayandura kayfa tacmaluun ilaahay dhulku idinka dhigaya wakiil wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan marka qof kasta oo soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo ilaahay inuu fiirinayo marka waa kelimo weyn ilaahay baa ku fiirinaya marka xaaladu noqoto ilaahay lama iloobo walaa takuunuu kaladiina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum kuwa ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jijira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn saasoo kale ha noqonina shacbigana waxaa saaran iyagana inay khayrka ka qayb qaataan oo ilaahay wuxuu leeyay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruuf wa yanawna cani lmunkar waxaa kaloo maantaad arkaysaan bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimada soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah hal qol culimo ma wada qaado laakiin haddana markii uu dhibaato ay jirto ama meel ay gubato qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo culimadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii xamar joogtay in isheli karnay ayaa annagoo aan waqti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda soomaaliyeed u gaarsiino gobollada soomaaliyeedna saasoo kale culimada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho in hor loo socdo in la iswalaashado wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaara inay galaan oy xalliyaan nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xilsaarin ayaga kama mid aha marka ihtimaamkan iyo waxa na gubaya ee na soo bixiyay wuxuu yahay yacani dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay gudaha dadka ku dhibaataysan bannaanka dadka naga jira oo caruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeennu uu ka abuurmo sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay nabigu wuxuu tilmaamay sal allahu calayhi wasalam salaada iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo alaa unabbi'ukum biafdala min darajati salaati wasiyaami wasadaqa qaaluu bala yaa rasuula allah qaala islaaxu daati lbayn fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa laa aquulu annaha taxliqu shacra walaakinaha taxliqu diin nabigu saas ayuu ina leeyahay marka waa cibaado ayaan usoo baxnay musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano qof walba oo soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskiina oo ahaa miftaaxan lilkhayr khayrka inuu furo miqlaaqan lishar shartana inuu xiro taasaan adduun iyo aakharana ku libaanaynaa waa mahadsantihiin waxaan idinku bishaaraynaa insha allahu tacaala sobolka soo socdana culimmadan inay saas u garab taagan tahay ummadda soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd inta maqanna loo raadin lahaa marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii lagu kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil
ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahab shield bank international ka furo dahab shield bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha account-kaaga dahab shield bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahab shield bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahab shield group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahab shield group